colaadaha sii kordhaya iyo xiisadaha keliya katarkuma ahan gobolka laakiin waxay halis sidoo kale khatar gelin karaan nabada iyo amniga adduunka ayaa lagu yidhi bayaanka dowlada soomaaliya soomaaliya waxaay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu qaboojinayo xaaladda islamarkaana la yareeyay khatarta colaad kale ayaa lagu yihi bayaanka sidoo kale soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in loo baahaya in si deg deg ah loo joojiyo weerada israa'iil ee magaalada kaza dowlada soomaaliya ayaa sheegtay inay taageersan tahay shacabka falastiiniyiinta oo doonaya aya katashi iyo cadaalad islamarkaana ay uloleynayso in colaadan laga gaaro xal ku dhisan laba dowladooda warkaa ka soo baxay dowlada federaalka ee soomaaliya islamarkaana ay ku cadaysay mowqifka dagaalka u dhexeeya iiraan iyo sidoo kaleeta israiil ayaa kusoo beegmayaa xilli habeen ka horah dowlada iiraan ee weerar cirka ah ku qaaday meelo ka mid ah dhulka ee maamulaha israa'iiliyiinta waxaana weerarkaas oo cabsi badan ku beeray inta badan bulshada ku nool dalalka bariga dhexe idana caalamka isha hadda uu ku hayo jawaabta ee markaasi israa'iil ka bixin doonto weerar kaga yimid dhinaca iiraan waxaanaah iraan ay ka jawaabaysay ilaa toddoba muwaadin oo lagoo dilay safaaradda iiraan ay ku leedahay magaalada dimishik ee wadanka suuriya soomaaliyana aad ayaa loo hadal hayaa weerarka iiraan ay ku qaaday israa'il iyadoo dad badan aaminsan yihiin in xilligaani israa'iil aysan u wanaagsaneyn inay dagaal la gasho iraan